ان waxa la yiraahaa Maryan Mursal waxaan ahaan jiray fanaanad Soomaaliyeed aan oo qaliya maantaytana waxa ay noloshaydu ku dambeysay inaan ahay qof Soomaali ah oo qaxooti ah oo ku nool dalka Denmark aan waxaan jecelahay inaan umada Soomaaliyeed iyo wixii daawanayo dhanba aan halkan ugu jeediyo wadanka aan ka imid oo la yiraahdo Soomaaliya wuxuu ahaa wadan weyn oo qaliya oo qani ah buu ahaa oo wax soo saarkiisa iyo dhinac walba quruxdiisu ayaa isku dubridan tahay waxa dhacday marka wadankayaga horta waxaan rabaa halkaan inaan horta horeeyay kaga muujiyo markii uu quruxda badnaan jiray sidoo aha waxaan kaloo jecelahay inaan idin muujiyo waxa jirta dal dadkii aniga aan la noolaa oo fanaaniinta oo saaxiibaday aha waxay ahaayeen dadkaas fanaaniinta ugu yaraan 400 oo qof oo ka shaqeysa tiyaatarka Teatro Nacional golaha murtidii madaalada dadkaas oo maantayta aan qaarkood lahaynin meel ay jiraan dhinteenan qaarna dhinteen qaarna meel ay ku nool yihiin aan caawayta la ogeyn anigu laakiinse aan halkan kaliya haatan soo galay horta iyakan ilaahay waxaan uga bariyaa maarta nolol fiican baan uga bariyaa iyo nabad qab ilaahay inuu siiyo ayaan u bariyaa maxaa la yiraahaa waxaan jecelahay halkan inaan iyagana qarnimadoodii iyo quruxdoodii sidii ahaan jirin sidii u noolaan jirin inaan halkan iyakan masuurkoodii aan ka muujiyo ayaan jecelahay waxa jirto kale tahays kale oo anigu maxaa la yiraahaa aan jecelahay maanta inaan halkan ka qaado oo la yiraahdo magaceeda Soomaali ceebu diida heestaas waxa soo curiyay miraheeda waxa soo curiyay Yuusuf Aadan baa soo curiyay muusikada sida iskugu dhacaysa codkeeduna waxa soo curiyay ninka la yiraaho Cabdikhadar Xasan Laari habka hadda la isugu dubriday waxa sameeyay nin Danish ah oo la yiraahdo magaciisa Son la yiraahdo ayaa isku dubriday heestaas waxa weeye heestaasu wax walba iyadaa taabanaysa wadankayaga ayayna ka sheekeynaysa heestaas waxaan jecelahay inaad si fiican u daawataan haatanna inaan rabo heestaas inaan idin saaro kusoo dhawaada heestaas
waxa dhacday in markii wadankayaga ay dhibaato weyn gaadhay wax alla wixii ku noolaa wadanka ee Muqdisho magaalada Muqdisho in la soo wada qaray oo la soo wada qaxay qof walba dhibaato ay soo gaadhay aan laga sheekeyn karin laakiin maadaama anigu aan fanaanad ahaa ayaa waxa dhacday wixii dhibaato isoo gaadhay oo dhan inaan hees ka sameeyay markaas heestii ayaan waxaan jecelahay halkan inaad ka daawataan qof walba oo dhibaatada soo arkay oo soo qaxay isagu ay aad u taabanayso inaad ila daawataan inta aniga horta bal aniga kaliyay isoo gaadhay qof kasta isagoo intaas iyo in kasi daran ay soo gaadhay haddana maanta ayto aniga tii isoo gaadhay baan halkan rabaa inaan idinka tuso ku soo dhawaada heestaas oo la yiraaho waxaan dhaco oon ku faba heestii iyada ahayd waa tan ku soo dhawaada daraartan xamar ka baxay dhaqaaqiyaan ka qaxay dhaguhu xabad bay maqlaan dhawaaq kaley ma baxo daraartan xamar ka baxay dhaqaaqiyaan
Dankie, mo kufurey karton.
dana bay san ka jirin markaan soo dhiga aga danki ma ku furay karton danki ma ku furay karton karte sabis danki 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 ma ku furay karton danki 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 ma ku furay karton niki yaqan ba yaqane danki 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 ma ku furay karton danki ma ku furay karton danki ma ku furay karton ha weenka halkaas ku noqon hadaan ay soo dhaweeyn naftayga dhicilahay sibun noqdeen dayurad miyaan ku dhacay daruuraha miyaan dhaxteegay waxaan jecelahay inaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqo ummaddii igu siisay gacanta inaan heesaska kan anigu aan hayo ay ii filimeeyaan oo ay ii maaragtay cajaladeeyaan oo macnaha gacanta igu siiyay ayaan waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo. Horta horeeto ugu horreyntii waxaan rabaa dowladda Denmark inaan uga mahadnaqo gacanta weyn ay igu siiyeen inaan filin ka dhigay heesaskayga kan. Mar labaad waxaan rabaa qaybta u qaabilsan qaxootiga inaan mahad weyn halkan uga noqo, iyadoo ay ka mid yihiin naagta la yiraaho Boda,
iyo maxaa la yiraahaa ninkii heesaska kan muusikada isku keysoo doobriday oo la yiraahaa Son. Ninka filimada sameyntooda iyo u qaabilsan waxa la yiraahaa Yan ayaa la yiraahaa. Ninkii ugu horeyntii marka aan Denmark soo galay igu qoray buug ay fanaaniinta Denmark joogto oo dhan qol kasta lahaadeen, qabiil kasta lahaadeen, igu qoray buuggaas isagana aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa. Ninkaas oo la yiraahaa Klaus la yiraahaa, haatan isagoo aan ka shaqaynin qolada qaxootiga ka tegay shaqadoodii, laakiin aad baan ugu mahadinayaa barke, isaga ayaa arrimahayga bilowgooda iska lahaa. Marka sidaas iyo nabadgelyo.